magacaygu waa khaalid maxamed gaabane ah murashax u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay hoob 86 oo ka tirsan golaha shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta soomaaliyeed halkan waxaan u imid magaalada beledweyne inaan ku galo tartan doorasho oo guddiga doorashooyinka ee xeer maamul goboleed ee Hirshabeelle ay ku wargeliyeen ama ku iclaamiyeen kursigan in lagu qaban doono magaalada beledweyne saa darteed ayaan u soo aaday inaan tartankaasi haddii uu cadaalad iyo xaq yahay inaan ka qayb galo laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo horumaris ah oo afeef ah inaan la wadaago bulshada iyo warbixinada aan kala kulmay halkii aan imid marka hore wuxuu ahaa doorashadaas in lagu qabto kursiga nambarkiisa 86 magaalada beledweyne laakiin waxaan hayaa warbixin xaqiiqada aad xaqiiqo ah in kursigaas aan lagu qaban doonin magaalada beledweyne ee lagu qaban doono eraboorka Uwais Khalif tenda ku taalo eraboorkaasoo u dhow tuulada Ceelgaal taasi micneheedu waxay tahay inaanan lagu qabanayn doorashada beledweyne tendadaasi waxaa loogu talagalay in uu ku nasto taliyihii hore ee nabadsugidda Fahad Maxamed Yaasiin Xaaj Daahir oo isagana raba kursigaana inuu si boob ah oo aan xaq iyo cadaalad ahayn inuu ku qaato marka waxaa lagu abaalmariyey in shahaadadiisa lagu guddoonsiiyo eraboorka dhexdeeda laguna yiraahdo waxaa tahay xildhibaankii kursigaas ku guuleystay marka saa darteed bulsho weynta waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay jirto arrintaas una baahan tahay in laga hortago dhacdadaas ceebta ah ee fashaxun inaysan ku dhicin guddiga doorashooyinka waxay ballan qaadeen doorashada inay ka dhacayso magaalada beledweyne ma ahan eraboor magaalada ka baxsan oo in lagu guddoonsiiyo shahaado cidaan xaq u lahayn sidoo kale waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago si aad ogtihiin si aad u noqoto murashax shuruudo lagu xiray ayaa jirto shuruudahaas waxaa ka mid ah in waaxda dambi baarista maamul goboleedka markaasi qabanaya doorashooyinka in laga soo qaato warqad caddeyn ah oo muujinayso inuusan qofkaasi wax dambi ah lahayn waxaan rabaa inaan idinla wadaago unitka sida gaarka ah doorashada ugala shaqaynayo taliyihii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin inay igu handadeen oo ay ugu wargeliyeen warqadaasi inaanan helaynin saas darteed marka sabab aan uga fikiro ama aan doorasho u galo inaysan jirin iyagaa dhaheen laakiin ilaahayna ma dhihin waana rajaynaynaa inaysan sida ay wax u sheegayaan inaysan u rimoobin walwalkaasi dareenkaas mar hore aan qabnay ama mararka qaarkood ay ka fikiraan inay noo abuuraan dembiyo aan asal iyo raadtoona lahayn oo aan waxba ku jirin waxba ka jirin inay yidhaahdaan qofkaasi waa dembiile anoo taa ka duulayo waxaan si iskayga ah aan u tagay waaxda dambibaarista CID-da ee gobolka Banaadir waxaanan codsaday
bal hadday jiri karto ama wax si khaldan ah in ay diiwaan gashan tahay inaa wax dambi ah leeyahay waxaa ilaahay mahadiisa warqadan waxay soo baxday 24 January waxayna ka soo baxday CID-da gobolka Banaadir waxay cadeynaysaa oo ay muujinaysaa inaanan wax dambi ah lahayn farahayga la qaaday qaab kasta la baaray marka taasina waxaan rabaa inaan cadeeyo si horumarisa hadday jiri karto cid isku dayi karto inay tiraahdo qofkaani waa dambiil ama dambi aan ku haysanaa taxadar dheeraad ah aan ugu talagalay inaan muujiyo ayaan arintaas u sameeyay waxaan ahay muwaadin xaq u leh in la doorto waxna uu doorto waxa aan raadinayo waa xaqas asaasiga ah waxaan codsanayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xorriyadda jecel madax ha ahaato maamul ha ahaato inay ila xaqiijiyaan inaan helo xaqiga muwaadinnimo oo ah inaan wax dooran karo inaanan layna dooran karo waxaan leeyahay walaalayaal cadaaladdu ha waarto xaqa ha waaro dowladnimada Soomaaliya ha waarto waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiis inaan helno xaqeena laakiin marnaba ma aqbalayno inaan u sacabatino ama aan u alalaasno ama aan u hambalyeyno xaq darro waana la xoogi karaa cadaalad darro waana lagu samayn karaa xaq darro waana lagu samayn karaa laakiin hal mid go'aankaasi annaga iska leh inaanan aqbalin oo aanan u sacabatubin cadaalad darro iyo xaq darro ama innaga ha nagu dhacdo ama cid kale ha dhacdo waa mahadsantihiin Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israacdo dowladnimada ha xoogaysato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu